maanta waa bishii May waa maalintii qaranimada waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba gudaha iyo dibadba aynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wadajir wayna nagu ogaayeen ilaa daahiriyaal inteeda kala adkaan labadii madaxweyne hore waxba kumaydan mashquulsanayn laakiin ilaa daahiriyaal laga bilaabo ilaa siilaayo ka horreeyay qashinkayaga waa ogaa waana daawanayay taakaasa waxaan ku haynaa calamadii Soomaaliland baan ku haynaa ku gubaynaa waxa weeye anagu Soomaaliland ma nihin gobolada SSC oo dhan baa lagu hayaa shaqada maanta ma nihin mana raacsanin mana doonayno dadkayga baa jeelasha ka buuxa waxa weeye waxay u dabaaldegayaan anagu maanta ma nihin Soomaaliland baa iskale isaaq baa iskale maanta u dabaaldegayaan 18 May qashinka waa intee Soomaaliya qashinka anaga qashinka kun bay noo tahay qashinkaanu gubnaa dhulkaanu nadiifinaa calanka iyagaasaan rabnaa ka Soomaaliya rabnaa amar cadow waa u aragnaa waa dowladda qura qaranimada Soomaaliland diidan ee ka bareysan ninka qaranimada iyada diidana cool baan sidaa darteed hay-adaha jibcada qurumaha ka dhaxaysa dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Soomaaliland oo dal gaar u taagan oo dan sarisa waa nahay ciddii raaxaysa waa wanaagsan tahay laakiin ma qaadan karna gafna u aragnaa xaamar baa waxay ka dhaxayaa halkeeshii.